qaraxyo isdaba joog ah oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa lagu weeraray xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Qaraxaasi kadib ayaa xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa gudaha u galay maleeshiyadii qaraxaasi soo awawshay, iyadoona dagaalkaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah waxaana noola xaqiijiyey halkaasi in uu ku geeriyooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ugu dambeyn ayaa waxaan la xiriirnay mas-uuliyiintii halkaasi joogtay, waxa ayna ka gaabsadeen xogta halkaasi ka jirta inay noo sheegaan. Ugu dambeyn ayaa anaga waxaan la hadalay dadkii halkaasi ka agdhawaay oo noo faahfaahiyeen khasaaradii halkaasi ka dhacday. Waa kuwan dadkii diriska ahaa oo arrinkaasi ka hadlahayana waxa ay yiraahdeen: waan dad nagama dhiman, nagamala dhaawa, laakiin waxa hanti yoolan waa baabeen dhulkanaada, waxaa baabeen gurigii, waa baabeen guriga, hanta sartaa dhinac le waa ku dumay. Marka haddaan dad lama baynahayn ba hantiis waa, laakiin waxa hanti yaa waa ibir wax maya, wax khasaaraa dadkii nagama soo gaari, waa ilaahay mahadiis kama jiraan. Oo meeshaas qarcu ka dhaca hal qof oo meyd aan u jeeda kaliyaan arg oo ishid xilligu qarxa dhaca anu kolley waan jiifay oo saacaddan xilligaa ma eeginoo fursadaas ba waan waayey. Adii afar saac bar meelaasee walla aaduu noo sameeyey guriga jangadii dhana iga soo dul dhacday kolley waa isku soo wada duub. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa marti gelisay qaraxyo siyaabooyin kala duwan uga dhacaya magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda u sii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsi halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaan Saqar Ibraahin Cabdallah. Tayib Cabdinajiib Abukaar, Star TV, magaalada Muqdisho.